subax wanaagsan saaxiibyaal meel kasta oo aad joogtaan u jeer garowba idaacaddeenna subaxnimo inaad ka daawataan channelkeena youtube-ka ee sirta wararka waa subaxnimo axada taariikhdan waxay ku beegantahay 15 May sanadka 2020 idaacaddeenna saaxiib qodobadan ku soo qaadan doona waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay ololaha doorashada ee madaxweynaha soomaaliya iyo musharixiinta oo bilaabay bixinta dhaqaalaha ay ugu talagaleen doorashada soomaaliya halkee wax la kala maraya yaa rajo fiican leh xalay maxaa ka dhacay madaxtooyada soomaaliya hoteelada ay degeen musharixiinta maxaa xalay dhacay saacadihii ugu dambeeyay doorashada lagu jiray saaki oo xubnaha musharixiinta xildhibaanada ay u dareeri doonaan teenada warkii ugu dambeeyay waxyaabaha xalay dhacay ayaan si guud idinkugu soo sharixi doonaa musharixiinta madaxweynaha oo xalay ilaa saaki wada bixinta lacagaha ay siinayaan musharixiinta waa imisa lacagaha ilaa hadda codadka xildhibaanada lagu kala iibsanayo yaa lacaga bixiyey musharixiina oo lacagaha sii hormariyey sideese lacagaha loo kala bixiyey maxaase xildhibaanka lagu xujeeyey haddii lacagaha la siiyey warbixintaas oo dhammaystiran ayaa qayb ka ah farmaajo oo durba bilaabay $150,000 oo dollarka maraykanka in akoonnada ugu shubo xildhibaanada koonfur galbeed gudlada nisa iyo reer waqooyiga haddaba isku darkooda imise cod ayuu farmaajo ku heli karaa intaasoo hadda lacagihii ugu badnaa oo farmaajo xalay ilaa isaaki uu bixinayo dhammaan warbixinada ku saabsan doorashooyinka ka hor teendada intaan la gelin waxyaabaha soconaya ayaa si guud kugu soo sharixi doonaa waxaa kaloo qayb ka noqodna cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa isna jirjiraada qabtay oo si lama filaan ah shaaciyay in rajadiisa 900,000 ay tahay sanadkan uu yahay madaxweynaha cusub haddaba maxay tahay kalsoonida buuxda cabdiraxmaan ka muuqata oo sababtay in rajo intaas la'eg uu sheegto shirkiisa jaraa'id ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo macluumaad cabdiraxmaan ku saabsan beelaha banaadiriga oo degan magaalada muqdisho ayaa kitaabka u kala furay xasan sheekh maxamuud si xasan u taageeraan oo duco iyo garab istaagna u muujiyey beelaha banaadiriga maxay ku xusheen xasan sheekh beelaha banaadiriga iyo sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo gabadhiisa oo qaab la yaab leh oo gabadfal ah loogu dilay magaalada kismaayo iyo kismaayo saaki xiisadaasi ka taagan dhammaan wararkan ayaan ku faahfaahin doonaa idaacaddeenna qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi channelkiina oo subscribe noo dhig gambleelkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeenna subaxnimo soo dhawaada saaxiibyaal qodobadani kuba kale isku diyaariya 15 daqiiqo inagu soo aadan wax walba ayaan kaga sharixi doonaa doorashada soomaaliya saaki ka dhici doonta teendada afisyoni lacagaha ilaa hadda musharixiintu ay bixiyeen sida ay u kala sarreeyaan musharixiintu lacagahoodu rajadooda iyo musharax walba inta codad uu heli karo aan durba si hordhaca u helay channelkeena sirta wararka maadaama baaris dheer xalay aan sameynayni sidoo kalena aan xalay goobjoogkeen hoteelooyinka hoteelada qaar oo ay madaxdu xildhibaanadu ku qaabilayeen dhammaan sheekooyinkan ayaan idiin dulmari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya ololaha doorashada ee madaxweynaha soomaaliya ayaa galay saacadihii ugu dambeeyay iyadoo xalay saqdii dhexena ilaa isaaki waabirigi hore ay socotay bixinta lacagaha la siinayo xildhibaanada musharixiinta madaxweynaha ayaa si hordhaca u bilaabay bixinta lacagaha ayagoo akoon to akoon la isku wareejinayay lacago xoog badan musharixiinta qaar lacagooda waa meel dhexaad kuban waa lacagaar fooqulcaqli ahayn oo aad u badan ilaa hadda xogta la helay ayaa sheegay in xarunta ololaha doorashada ee sheekh shariif sheekh axmed ay noqotay halkii ugu horreysay ee xalay saqdii dhexe laga bilaabay bixinta lacagaha waxaa la sheegay in sheekh shariif sheekh axmed asagoo dareensan dhaqaale xumida xoog leh haysta haddana sidaas ay tahay waxaa la sheegay inuu noqday musharaxii ugu horreeyay uu ku dhiirada bilaabidda lacagaha oo xildhibaanadiisa asaga taageersan iyo xubno kale oo asaga u qarab tagaba uu xalay bilaabay bixinta lacagaha waxaana la sheegay in akoonno uu sheekh shariif bilaabay in lacagta uu ku wareejiyo musharixiinta ayaa bixinaya lacago u dhexeeya 30,000 ilaa 50,000 marka laga reebo farmaajo musharixiinta caadiga banaanka jooga ayaa lacagaha ay bixinayaan intaas u dhexeysa sheekh shariif sheekh axmed ayaa xale bilaabay lacagaha bixintooda isagoo bixiyey $30,000 maraykanka halka la sheegay xasan sheekh saciidin ayagana ay bixinayeen lacag gaaraysa $30,000 ilaa $50,000 ayay bixinayeen xubnaha mucaaradka iyadoo la sheegay in xildhibaanada badankood ay yihiin kuba hadda dhinacyadaas ay xalay waqti hore ay kasoo tageen oo dhaqaalahooda ay soo qaateen war ayaa sheegay madaxweyne farmaajo saciid cabdilaahi dani ayagu in xalay aysan wax lacagaha bixin laakiin saaki ay bilaabeen bixinta lacagta vila soomaaliya ayaa la timid xujo cusub oo la yaab leh waxaana la sheegay in xildhibaanada loo sheegay in lacagtooda ay qaadan doonaan kadib
marka oo farmaajo uu guuleysto laakiin arinta ajeebka ee farmaajo uu dheer yahay musharxiintu waxa qayb ka in xilibanada la siinayo $100,000 ka mareekanka halka Xasan Sheekh iyo Sheikh Shariif ay bixinayaan lacag u dhaxaysa $30,000 ilaa $50,000 laakiin farmaajo waxa la sheegay inuu bixinayo lacagta ugu yarnay tahay $100,000 ilaa $150,000 ugu talagalay in ala xiliban la siiyo akoonkiisa loogu shubo laakiin xujada farmaajo la yimid ayaa waxa ay tahay in lacagta akoonka marka loogu shubo loo fasixi doono xilibankaasi markuu farmaajo ku guuleysto codadka ugu badan sababta saas loo sameeyay waxa la sheegay in farmaajo isku aadisay in ka badan $210,000 xiliban hadii $210,000 xiliban codadkooda si buuxda farmaajo helo waa madaxweynaha Soomaaliya oo marka la soo noqonayo waa tirada laga rabo musharax walba inuu helo si marka la madaxweyne u noqdo filay Soomaaliya la filay in xilibanada ay siiso ilaa $100,000 ilaa $150,000 Mareykanka lacagaha u dhaxaya taas oo noqon karta lacagtii ugu badnayd abid lagu kala iibsada xilibaano waa iskoor caalami ah oo farmaajo u dhigayo waxaana la sheegay in farmaajo lacagaha ugu badan ay u adeegsanayta lacagaha qaranka ama dawladda ay leedahay sida daqliga dakada airport-ka gobolka ilaa lacagaha imaaraadka carabta waa lacagaha ee qadar ay farmaajo ku taageerayso lacagaha u dhaxaya $100,000 ilaa $150,000 Mareykanka oo loo siinayo in ku dhow $210,000 xiliban ayaa ka dhigaysa hadii si tooska xilibanadaas lacagaha u qaataan oo farmaajina u codayaan in farmaajo uu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya oo si rasmi ah dhinaca kale macadka sahan ee research ka sameeya ayaa isna warbixin uu soo saaray oo sirdoonka ah oo arrimaha la xiriira doorashada wuxuu sheegay in dowladda Qatar iyo Fahd Yasin bay si hoose u taageerayaan musharax Cabdiqaadir Cusubla Cali sidan xogta ku helay war ayaa sheegaya in Cabdiqaadir Cusubla Cali rajadiisa mar quray sare u soo kacday kadib markii la sheegay in Fahd Yasin iyo dowladda Qatar ay taageero lama filaan ay siinayaan warbixinta ayaa lagu sheegay in Cusubla uu ku soo baxay Cusubla uu ku soo biiray ama Cusubla uu ka soo bartay dalkaasi Masar isla markaana uu ka tirsan yahay urdimeed Islaami ah oo la yiraahdo Al-Ittisam fikir ahaan aad ugu dhow yahay Qatar ayaana ah waddanka sida uu tooska hadda u maalgelinaysa waxa la sheegay in Qatar sanadkan ay ku qamaarayso laba musharax farmaajo dib u raadinayso rajadiisa iyo Cabdiqaadir Cusubla oo Fahd Yasin la sheegay inuu ka dhaadhiciyay ilaa madax banaan ayaa channelkeena sirta wararka u xaqiijiyay in xogtan ah in Cabdiqaadir Cusubla Cali iyo sidoo kale Fahd Yasin hadda isku milmeen ololihiisu ay ka qayb qaadanayaan hadii warbixintan aan helay ay sax noqoto waxa isbeddel weyn ku imaan kara saameynta loolanka doorashada madaxweynaha Cusubla ayaa ku soo biiri kara xubnaha u gudbi kara wareega koobaad ee doorashada ilaa hadda xubnaha la hadlayo waa 4 musharax laakiin Cusubla oo rajadiisa markii hore u hooseysay ayaa la sheegay hadii dhanka Fahd Yasin xaqiisa uu maray ay suurtagal tahay rajadiisa sare u soo kacdo loolanka wali waxa ku horeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaas oo la sheegay xilibanana badan oo Koonfur Galbeed reer Waqooyiga beelaha Banaadiriga oo codadkii u haysto kadib markii ay ku soo jabeen xilibanana badan oo ka soo jeeda Soomaaliland Koonfur Galbeed ee Banaadiriga taasoo keenaysa rajadiisa sare u soo kacdo kasoo ku Xasan Sheekh Maxamuud musharrixiin kale ayaa la filayay in wareega koobaad ay ku soo baxaan waxaana qayb ka farmaajo Sheikh Shariif Sheikh Ahmed Saciid Cabdullaah Dani Cusubla khad rajadiisa si xoogaysatay xogtan helin ayaa sheegaya in u badanta in wareega ugu dambeeyay doorashada ay isku wajihi karaan Xasan Sheekh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Ahmed labaas mid kood ama Xasan iyo farmaajo iyo u badanta sidan xogta ku helino hadii aan wax isbedelin saacadaha ugu dambeeya doorashada waxa kale oo meesha laga saaray oo laga saari karin oo aan la dhayalsan karin marka loo eego xubno kale ayna qarsoon oo ku jira Cabdiraxmaan Cabshakuur Warsame oo beesha habar gidir xoog Itaal dhaqaale isku geysay xaaladda ayaa ah mid aad u degan saakee magaalada Muqdisho waa bandow wax dhaqdhaqaaq ka ma jiro saacadaha ugu dambeeya doorashada ayaa lagu jiraa xilliyada xamaasada ayaa lagu jiraa saaxiibyal waxa abuurmaya isbeesii cusub dhinacyada ayaa isku biiraya xaaladaha ayaa ah marba mid wuji yeelan karta haddaba bixinta lacagaha ayaa hadda soconaysa idan xalina waqti hore oo subaxnimo ayaa warkan in kaga soo duubayna Soomaaliya ee waxana soconaysa bixinta lacagaha fil Soomaaliya madaxweyne farmaajo wuxuu bixinay lacag u dhaxeysa $100,000 ilaa $150,000 ka Mareykanka waana lacagii ugu badnaa abid ee codadka xilibanada lagu kala iibsada asagoo shuruud la yaab leh sadul dhigay lacagahaas uusan fasix doonin ilaa xilibanka uu ka helo codkiisa oo xaqiijiyay in codkiisa uu codiyay farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Ahmed
مايس وحي بحينيان لعقو دحيا صدن إلاي كنتو كن سعيد عبد الله الدني ولين واحد العقا ما بلامن سان حقتو كوين لي لكن سعيد أجال الشيغة إنو هبين ايو حباها صعدة يحالة وحاس صور تقال حيتا سعيد إنو لنك حاس شقو ريقو حيتا ترتنكو اسكاقارا سغو كدور بيدا يحلك الرئيس الوزارهد وان ايجينا صاحب الفرماجوه او العقاها سيلا فرماجو حتى وحان حوكتو كيني العقيس ايجاري كران إلاي لابو بقلو كونو دور كمرايكن كا او غارسين كرو حوكاها سيدو كلان هنا يشيغن فيلا صوماليا حلبانو دو مركز شرودس لغو حري كاسو كو اي ستوصا فيلا صوماليا حدا اوهي لي سر رجحو قلم لين عاك الوحا جيرا سعيد عبد الله الدني او اسلان او غارنا انو قرشينا يسا عداها صوصع دا اسلا حدا انو بحي لعقاري ستوضباتن كون دور كمرايكن كا إلاي بقل كون inu qarash garayo wali tendada ama hoolka doorashada saaxiib ee lama tagin xaaladu waa mid wali dhaqdhaqaaqyada ay shaqaan sagaayay socdaan ee tendada afisiyoni musharxiinta ugu badnaan waxay tagi doonaan 12ka doornimo sidan xogta ku eeyno ka horse waxa soconaysa shaqaan sagaayay xudxudashada xilibanada labada qale baarlamaanka 329 xiliban ayaa maanta dooranaya in ka badan 40 mudane oo u sharaxan xilka madaxweynaha waxaase wareegu kuwaad xil musharxi hilaal 210 cod wuxuu xaqiijinaya inuu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya laakiin taariikhda Soomaaliya marna kama dhicin in wareegga koowaad lagu kala baxo ee waxay u badnaan doonta wareegga labaad in uu dhici doono wa shamsi isku biirid iyo in dhinacyadu ay kala adkaadaan waagaag doorashada waxay xog ku socota saaxiibyal wixii soo kordha arimaha doorashada wan eegina hadaba dhanka kale ee balaha banaadiriga ayaa kitaabka u kala furay Xasan Sheekh Maxamuud oo duco la garabsaagan balaha banaadiriga ee Muqdisho ayaa ina kulan duco iyo quraan aqrisa ugu sameeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay rabaan in marka la talada dalku ku soo noqdo kulankan waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada 114 quraanka kariimka cadaadiisa ay ka koobantahay ayaa loo aqriyay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo noqdo xilka iyadoo loo duciyo alala laga bariyay inuu ku guuleeyo xilka waxaan arintan sameynaya beelaha banaadiriga oo beelaha da'yarta ah ama beelaha oo masaakiinta ay ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho odayaasha reer banaadiriga ee dhalinyaradu ayaa ka soo qayb galay iyagoo sheegay in ay dan gaar ah u jirto Xasan Sheekh Maxamuud oo farmaajaysan rabin oo tacadi dhibaato u geystay waxay xuseen wax garadka beesha beelaha banaadiriga in ay xilal safiirnimo ay waxyaabo badan ay ka haystaan balaqaadiya Xasan Sheekh Maxamuud saadarta in Xasan ay u rabaan inuu qabto ugu dambeyn akhrinta quraanka kariimka ayaa Xasan Sheekh loo maray xalay ilaa saakin doorashada madaxweynaha tobanaad ee dalka ayaa maanta loo bedelay tanada afisiyoni ee magaalada Muqdisho idaacadeena waxaan sameyn doonaa live wararka degdeg ah ee doorashada hadba xaaladda ay marayso maanta si live ayaan ku soo tabin doonaa anaga tanada afisiyoni goor dhow eegi doonaa waagaad hadaba arimaha doorashada tan ka bixinay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xalay qabtay shirkiisa jaraa'id arimo lama filaan ayuu ka dhawaajiyay oo uu sheegay in 90% sagaashan boqolkiiba rajadiisu aad u sarreyso waxa xalay goor dambe shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aan qayb ka ahayn musharaxiinta ilaa hadda bixiyay lacagaha waxaase musharaxa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhawaaqay inuu yahay ninka ugu rajada fiican tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya wuxuuna ujeedka ugu jiray shirkiisa jaraa'id uu qabtay Cabdiraxmaan ku sheegay inuu codsanayo in shacabka Soomaaliyeed xilibanadu ay ka darbadaan in asaga ay u codayaan wuxuu Cabdiraxmaan ku faanay in rajadiisa sagaashan boqolkiiba ay aad u soo raacday waa kan shirki jaraa'id Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame samirimaasi kaga hadlaya sagayaan ugu dambeyn doona idaacadeena subaxnimo waxa sanaga xasuusina wax walba oo ku saabsan doorashada natiijooyinka hordhaca ah iyo wax walba oo arimahan ku saabsanna inaan si degdeg ah aan live u soo gali doona ama xitaa aan sameyn doona wararka ku kooban oo degdeg ah doorashooyinka la xiriira aan halkan kugu soo baahin doona saaxiibyal maanta tabinteena tooska ayaad la socod doontaan wax walba oo doorashooyinka bismillaahir rahmaan rahiim waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan ka soo yara baxay xarunta uu ka socdo ama meesha ay ka socdo kampeenki ololaha waxaan u talagalay shacabka Soomaaliyeed inaan la hadlo xilligan ayada ah waxaan raa marka hore inaan ka mahadceliyo qof kasta oo ka soo qayb qaadashay doorashadan inay dhacdo oo ay dhamaadkeedii hadduu Ilaahay iraado rajaynayna berri inay ku soo gabagabowdo si nabada waad ogtihiin doorasho xilli dheer iyo duruuf adag laga soo maray oo aan tiir dhaxaad u ahayn inay doorashadaas dhacdo ayay ahayd taa la socotaan waxaan kaloo rabaa halka inaga mahadceliyo dadka Soomaaliyeed ee igala shaqeynaya ee ololahayga doorashada oo 5 sano ila jiray oo ay garab taagnaa oo awoodda iyo tamarta aan ku socday dhiirada dhiirigelinta isiinayay haddana kampeenka ayagoo kumanaan kun ay qayb ka yihiin doonayaan inaan guuleysano oo har iyo habeen nala taagan halkan ayaa uga mahadcelinaya kuwa noo soo duceynaya
كو تلفون نصو ديري درك غوديس اي دبديس انتبا او مهد علينيا رنتي مجير حلبان ان لكل مي اون اي شيغين الا اني سو وعدي ويران 7 اما 8 الا 10 قفوت او دهيسا عودكاغا سي عبد الرحمن عبد الشكور ونساس اساس اساس قالكود والدينتودا اوبدكود اي الى هادشيين وكامبين كان وحا موقت انو يهي كامبين او ليهي شعبك الصوماليه اد ياد اي ايمو يديلا وين اي ايموجين xilibanad aan arkay waxa kala maalmihii la soo dhaafay walaalaha tanaasulay ee kampeenkayga runtii ku soo biiray ee garab taagan ee xarunta kampeenka fadhiya xilibanada sanatarada iyo asxaabta kale oo faraha badan oo na soo dhiri gelinayay oo nala taagna oo runtii aan ka arkay xilibanada aan la kulmay intooda badan aan ka arkay diilo iyo inay doonayaan isbeddel dhab ah una arkaan isbeddelka dhabka ah cidii hoggaaminaysay anaga ayaan nahay meeshan xafiiska qolada fadhiisa ee talada dalka haysa وأن ديكرنا وكونتينيوتي ووحي هور إني سيسودان إي إسبدل إنو يمادو أه داتكي إسبدل كو غامينا يي إنا أنغا نهاي وأصحابتي إسبدل كو غاميني سودان إنو غوتا غيرين إنا أنغا قادنا علن كاس أن قادنا إي داتكا وترتن كوجيرو هوري إنتا فرصدا لسي سولو ميي ومدح دالكا سو نغضي أيا ماشا كو دجيرا إي ديلدا أن كاركي حلبانا دا وحي تهاي إن أي أي أد ودانين أيان عدكودن أي كوتا غيرين عدة يو أركا إنو كينا يو isbeddel inuu keenayo bari adoo ilaahay yiraahdo guusha way imaaneysa yididiiladii iyo karaamadii iyo sharafti shacabka Soomaaliyeed bari ayay soo noqonaysa adoo ilaahay yiraahdo waxaan diyaar u nahay dawladda aan dhisi doono inay tahay dawlad ka jawaabaysa baahiyaha dadka Soomaaliyeed dawladdi aragtideeda 5 sano aan soo sheegayney oo aan dadka Soomaaliyeed la wadaageynay kama aanan qarsanin aragtideena waa nala soo dhibaatay waa u dul qaadanay waa u soo sabarnay waxaan diyaar u nahay inaan Soomaali isku dhaqno Soomaali dhigeen aan ku dhadhaxadino Soomaali aan isku keenno minnimadeed aan ka shaqeyno wanaageeda iyo horumarkeed iyo diilada ee xildhibaanada ee muujiyeen runtii aan la kulmay ee boqolaalka ah waxay keenaysa inaan ku dhirano inaan bari adoo Ilaahay yiraahdo aan guusha la soo hoyo doono oo dadka Soomaaliyeedna ay ku farxi doonaan gees Soomaaliya meesha ay ka joogan dalka gudhiisa iyo dibadiisaba laga soo bilaabo carto ilaa doorashadii carta ilaa doorashadii ugu dambeysay ee 2017 kii la qabtay dadka Soomaaliyeed waxay ka falceliyeen doorashada dhacday natiijadeeda si togan oo farxad leh oo damaashaad leh doorashooyinkii dhacay oo dhan waxaan rajaynaynaa doorashada bari guusheeda lagu farxi doono inaan hoggaami doono taas ayaan u aragnaa mid shacabka Soomaaliyeed ku farxi doonaan wali shacabka Soomaaliyeed baaq baan u diraya sida aad xilibanada ula soo hadlaysaan haddaad waalid tihiin haddii aad walaal tihiin haddii kuwa u dhaxa aad tihiin haddii kuwa saaxiib la tihiin haddii kuwa kursi ku matala aad tihiin waan arkay dadaalkiina waxaan ka arkay xildhibaanadan ka arkay falcaliskoodan ka arkay ayaga ila wadaagay si wada saacadaha dhiman la hadla xildhibaanada la hadla kuwa inii ah waalidka iyo walaalaha iyo asxaabta intaba dadaalkii aan wadeen si wada guusha way dhawdahay miriheedan hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan gura doonaa bari ayaan gura doonaa oo ah ayaan dhaw oo aanan fogeyn waana halkii ay ku soo gabagabeeyeen isbeddelka saa la socotaan gudoonka la doortay ee labada aqal kulligood waa dadkii mucaaradka ama isbeddel doonka ahaa waxaan rajaynaynaa isbeddel doonka hoggaankiisa maadaama aan 5 sano la soo dhaafay aan haynay oo anagaan u soo taagneyn inay xilibanada ku khatimi doonaan hoggaanka isbeddel doonka dadka Soomaaliyeed ay ka farxi doonaan waxaan mar kale u mahadcelinayaa qof kasta oo doorashada ka soo shaqeysay haday tahay gudiyada doorashada hore ee FDC haday tahay ciidamada amaanka haday tahay gudiga hadda labada aqal ee doorashada ka shaqeynaya haday tahay ciidamada AMISOM ee amaanka sugaya gudoonka labada aqal iyo qof kasta oo ka soo qayb qaata arintan ayada ah waxaan rajaynaynaa inaan mirihii guusha aan u soo dhabar adeegnay oo aan u soo taagnay oo aan u soo sabarnay inaan bari guranayna hadduu Ilaahay yiraahdo waana ii muuqataa shacabka Soomaaliyeedna waxay heli doonaan dawlad aan taladeeda cidna laga teginin cidna laga tashanin dawlad aysan kampeyn ama dawlad aysan koox dalaaliina oo siyaasiyiina dhacyaha ka taagnayn oo ay dadku ayaga ka xigsanayaan oo ay leeyihiin annaga ka wakiila madaxweynaha aan la dhihi doonin dawladdii shacabka ah oo dadka Soomaaliyeed ayagu leeyihiin oo cid irideeda ka taagan ama ka xigta aysan jirin guusha waa dhowdahay soo duceeya ducadiina ayaa wax kasta ka muhiimsan garab istaagiinana sidoo kale waa inii mahadcelinaynaa habeen dambe inaan wada dabaaldegno ayaan rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh